ani hal fariin aan leeyahay sheekh shintay, fariintan aniga halaga gaarsiiyo shiiqan, fariintan hala gaarsiiyo shiiq. Ani waxaa ku leeyahay horta shiiq isma naqaano, horta shiiq waa ku salaama, hadaa muuqaalka daawan wax kale maahan inuu ka wacageliyo waxyaabaha social mediaha ka socda. Ani waa yaabe markii muuqaalada aan dhegeystay, waxyaabaha afkeed ka soo baxaya wallaahi oo billaahi oo talaa wax afkeega aan soo qaban karo maahan, waa ka yaabe anigoo nin rag ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta halkaa nagala socotaan waa channelka Cagacadda Production iyo Facebook page-ka aan ku leeyahay Hadda Soomaali. Labadaas haddaad ku cusub tahay YouTube-ka subscribe noo saar, sidoo kale tana Facebook page-kana follow noo soo dheh. Caawa halkan waxaa usoo fadhiistay ma aha inaan reaction iyo waxyaaba aan bixiyo, halkan waxaa isoo fadhiisiyey muuqaalo aan ka aamus waayey oo social media midba midkiis kaleeto jawaabta la siinayo. Marka barnaamijka caawa halka usoo fadhiistay wax kale ma ahan, laba qofooda rabaa inaan dhexdhexaadiyo ama waxyaabo aan u sheego wixii aniga qulubteyda ama qalbigeyga ku jirto aan u sheego. Labadaas qofoodii waa muno gabar muno lahaayo iyo sheekh aan wada taqaanaan, sheekh shantay. Maalmahaani social mediaha hadalo oo aan dadka jeclaysanin oo hadalo hanjabaad ah hawada la isku marinayay. Ani marka halkan waxaan usoo fadhiistay inaan laba eray ama saddex eray waxa aan ka dhihi karo, aan ku dhexdhexaadi karo, inaan halkan ugu soo jeediyo. Marka midda koowaad, horta ani muuqaalada labada qofood muuqaaladooda waan fiirsaday, waan daawaday. Haddii aan ku hormaro gabadhan lahaayo muno, horta muuqaalkeeda ani waa daawaday. Sidoo kale horta muhiim ma ahan muuqaalka inaan soo saaro, sababtoo ah qof walba wuu daawaday, laakiin ani waxa markaan daawaday wixii iga soo baxay aan rabaa halkan inaan ka sheego. Horta marka koowaad, muno shiiqa horta way u gaftay, way u gaftay. Markaan ku leeyahayna waxaa waaye shiiq, waxay tiri shiiq tuug, shiiq dhilay, hebel saas. Marka ma ahan in waxyaabahaas oo kale ama social mediaha horta la soo fadhiisto ama qof shiiq eh hadalkaasi la dhaho, horta way ku qaldantahay gabadhaasi hadalkaasi way ku qaldantahay. Sababta aan u leeyahay hadalkaasi way ku qaldantahay wax kale ma ahan, qof dumar ah waayo. Dumarka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay afgaamin, afkeeda inay ka adkaato. Gabar carab dheer oo carabkeeda meel dheer gaaraya ma fiicno. Marka gabar waxaa loogu talagalay inay astaxyo yeelato. Aniga ma ahan micnaha inaa sheekh shantay aala jiro ma ahan. Marka hadaladaasi marka aan dhegeystay wallaahi waa ka ahaa waayey waxyaabaha qaar social media ka socda. Mideeda kale sheekh shantay kuu soo haray, sheekh shantay asiga wuxuu dhahay gabadhani haddii xamar timaado kale camal waan dilayaa, xamar haddii ku qabato ruwaayado kale camal qof iga hor istaagi karta ma lahan. Horta shiiqa hal miduu ku fiican yahay, halka shiiqa uu ku fiican yahay ani aan ku ammaanayo wax kale ma ahan. Shiiqa wuxuu dhahay waalidkeeda ayaa fariin u dirayaa, waalidkeeda ayaa fariin u dirayaa ilaa sabdiga hadday iisoo jawaab waayaan anaa wax meesha la imaanayo dheh. Ilaa sabdiga wuxuu go-aan u siiyeyna waa waalidka, waayo qofkaas keligeed isma dhalin. Waalidaa dhalay, wiilaa la dhashay, gabadhaa la dhalatay, abtiyaale leedahay, awowiyaale leedahay, wax walba leedahay. Marka sheekh shantay asiga horta hadaladiisa badanaa wuu ku shaacsan yahay. Sheekaasi waa sheekh baraha bulshada soo galay, baraha bulshada sheekh wuxuu usoo galatay wax kale maahan inuu ka wacageliyo waxyaabaha social mediaha ka socda. Horta waxaan arkaa sheekha oo dad badan ku dhegan, qof walba saan ku dhegan sheekha. Intaas horta uu ku dhegan yahay waanay ka tahay maahan, kama ahan micnaha inuu qof inuu kusoo caanbaxayo sheekh. Horta ani waxaan leeyahay sheekh jazaakallahu khayran sheekh, horta waa ku umahadsan tahay in baraha bulshada aada soo gasho, aad si khaasatan dadka aad taagar ka dhigato, kuwa TikTok isticmaala oo isqaqaabinayo. Ani hadalkayga marka inaan sii badiyo ma rabo. Marka walaalayaal, waa la dhimanayaa, god laba mitraa la isgelinaa, xisaabaa ku sugeyso adduunya waa waxaan. Muuqaalkan haddaad duubaysid cay ha ahaado ammaan ahaado, horta kulli wuu kaa haraa. Markuu kaa harana qof walba iska daawanayo, haddaa xumaan ahaa laheed iyo haddii kheyr ay ahaa laheed. Marka bil ramadaana lagu jiraa, tobanka dambaa lagu jiraa walaalayaal, intii la cibaadaysan lahay in qofka qofkiis kaleeto oo u jawaabo ama hadalada oo taabanayo dadka bil-aadanka taabanayo
in laisku jawaabo ma ahan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay warkan waa intuba waxaasi. Gabadhaana si qaas aan u leeyahay, gabadhaana si qaas aan u leeyahay, waayo dumar waaye. Shiiqan asiga wuxuu ka hadlayay mar wuu ka hadlo ciyaal weero, mar wuu ka hadlo ciyaal TikTok sida qaabdarada badan loo joogo, haddana furriinkii soo batay oo social media uu ka hadlayay. Gabadhaan meel ka timid lama yaqaano, iyadoo shiiqa iska caynayso, iyadoo shiiqa iska caynayso leeba la arkabo. Ani waa yaabay markii muuqaalada aan dhegeystay, wax yaabaha afkeed ka soo baxayo wallaahi oo billaahi oo talaa, wax afkeeda aan soo qaban karo maaha. Waa ka yaabay anigoo nin rag ah afkeeda wax soo qaban waayo, iyadoo dumar ah afkeeda soo qabasi, taas aan maskaxdeeda ka guuxayso. Waaba la yaabo, bismillah. War ka xishooda, war shiiqiinta ka xishooda. Sheikh Shantay, ani hal fariin aan leeyahay. Sheikh Shantay, fariintan aniga halaga gaarsiiyo. Shiiqan, fariintan halaga gaarsiiyo. Sheikh, ani waxaan ku leeyahay, horta Sheikh isma naqaano, horta Sheikh waa ku salaamay, haddaa muuqaalka daawanayso waa ku salaamay. Aniga Sheikh waxaan dhihi lahay, Sheikh muuqaal dambe ha soo duubin, jawaab dambe gabadhaas ha siinin. Sababtoo ah haddii muuqaalka aad soo duubto, muuqaalka ayada muuqaal kale soo duube, intaasi waxaa ka faa'iideysanaya cadow oo ku raadinaya fuyuus. In fuyuuskaas ay ku raadsadaan inta idin dhexgeli lahaayeen, fuyuuskaas haddaan u ah. Sheikh Shantay, Sheikh Salaad Maxamuud Shantay, shiiqeena tahay, waa ku aaminsanahay. Mar dambo muuqaal dambe ha soo duubin, jawaab dambe gabadhaas ha siinin, faraha ka qaad. Haddana waxaan arkayaybo Sheikh Shantay markuu u gudbiyey oo waalidkeeda ama qaar ka mid waalidiinteeda u gudbiyey gabadhaas in laga ceshto, waxaa soo jawaabay wiil ay ugu qoran tahay Bile Janaal. Bile Janaalna wuxuu danaano u yahay gabadhaas lahay Muno. Muno danaano u yahay meeshii laga rabay inuu dhexdhexaadiyo ooba danaano ahaan u soo dhexgalay. Ani waxaan leelahay Bile Brada, Sheikhan waa kaa weyn yahay, intaas oo sanuu kaa weyn yahay, wuu kaa cilmi badan yahay inaad u jawaabto ama waxyaaba. Haddii lagu dhahay walaashaa cisho, walaashaa waa inaad ceshataa. Meesha wax yaala ma lahanba, walaashaa cisho. Social media aniga ugu aflagaadeynayso tuug dhahayso waxaas iga cishaa lagu dhahay, waaba laguu soo dacwoodabo. Meeshii lagaa rabay inaad walaashaa ceshato, haddii shiiqii adiga aaba dhahdo, aaba u hanjabta adiga aad tidhahdo afartan wiil aad dhalatay iyo xamar way imaaneysaa, wax ka qaad, waa kaasaaye, waa ka shalaadeysaa, adigaa ka shalaaneysa. Waa laga fiican yahay walaalayaal. Mar dambena waxyaabahan oo kale camal social media ayaa la keenin. Idinkana aad waa maadsantihiin marka, asxaabtayda waa maadsantihiin, waa idin salaama marka. Habeen wanaagsan aan leedahay, ramadaan kariim. Bye bye.